waxa maalinkii labaad galay howlgal ballaaran oo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ka wadaan qayb ka mid ah gobolka Mudugga. Howlgaladan ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudugga oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxana uu soo bilowday shalay. Deegaanada ayaa hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudugga waxana ka mid ah Beer Faarax Aadan iyo tuulooyin kale oo hoos taga deegaanka Jawle. Waxana howlgalkan ku gacan siinaya ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka saaxiibada caalamiga ah. Ilaa 3 saldhig oo ay ku sugnayeen Al-Shabaab ayaa la sheegay in lala bartilmaameed sadex weerar xoog leh halkaas oo la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray Al-Shabaabkii ku sugnaa. Howlgalada ayaa isugu jira kuwa cirka iyo dhulka ah. Saraakiisha ayaa ku waramaya inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab halka lagu bay gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab. Waxaa la arkayaa ciidamada xoogga dalka oo wata gaadiidka dagaalka kuwaasi oo ku socda deegaanada Hawdka halka kuwana ay lugeynayaan. Meelaha qaar waxaa isku farasaareeyay labada dhinac sida saraakiishu ay sheegayaan kuwaasi oo galayay dagaalo folka fool ah. Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallo isdaba joog ah oo lagu furayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudugga iyadoo oo meesha laga saarayo Al-Shabaabka ku sugan qayb ka mid ah galmudugga. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle. Abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka Dahab Balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.